barnaamijkan oo looga hadlayo qaabka ay tahay in looga hortago kufsiga sii baahaya ee loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxyaabaha keenaya ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana soo qabanqaabiyay gabdhaha saxafiyiinta ah ee ku nool magaalada London. Dooda uu qaybinayay wariye Mowlid Xaaji Cabdi ayaa waxaa dadkii ka soo qayb galay ay si weyn u falanqeeyeen qaabka loo baahan yahay in xilligan looga hortago dhibaatooyinka iyo cidda ay tahay in arintaasi ay wax ka qabato. Waxaana laysla soo qaaday doorka ay ku yeelan karaan culimadu, saxaafadda, aqoonyahanka, haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada oo ay arintaasi wacyigelin uga samayn karaan. Dooda oo si aad ah u dheereed ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaybaha fanka oo sheegay in ay door weyn ka qaadan doonaan sidii looga wacyigelin lahaa bulshada dhibaatooyinka uu keenayo kufsiga iyo waxa qofka marka kufsiga uu ku dhaca kadib uu mudan karo. Sidoo kale waxaa dooda looga hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka kufsiga loo geysto kadib marka kufsiga uu ku dhaco. ee waddankan Ingiriiska magacooda iyo muuqaalkooda ku hadlayna ayaa waxaa nagu dhalisay arintan inaan soo qabanqaabino ama aan isku soo dabaridno markii aan aragnay waddankeeni waxyaabaha ka dhacaya dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed haddii waddanki joogaan iyo haddii dibadda joogaanba. Kadib markii aan aragnay dhibaatooyinka iyo xaaladaha dumarka ku soo siyaaday haddii ay ahaan lahayd kuwa gudihii dalka ku nool iyo weliba kuwa qurbaha ku nool oo xaaladahoodu aanay sahlanayn, marka anigii Maryana wada hadlayno ayuu fikirkan nagu dhashay in aan ka hadalno dhibaatooyinka haweenka, especially marka anaga aan aragnay ilmo yaryar oo qaangaar ahayn oo xadgudub dhinaca siga loo geystay oo si xaalado qabiiliya lagu dhameynayo ama dhaqameed lagu dhameynayo. Gabdho Soomaaliyeed dhibaato loo geystay, weliba qaarkood ay yaryar yihiin, waxa geysanayana waa rag. Waxaa dhici karta in qaraabo ay yihiin qaarkood, ama qof Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed intuu ku dhiirado inuu gabar Soomaaliyeed dhibaato u geysto. Maxay arintaasi marka diinta horta bal ka qabtaa dhibaatooyinkan dhacay oo kale? Xagga diinta aan ku hormarayna, waxaan siinayaa Sheekh Maxamed Bukhaari oo barnaamijka ka qayb qaadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato kasta oo jirta wuxuu u sameeyay xal. Xalkaas markii loo marana wixii ama waa ay yaraadaan ama way joogsadaan. Intaan su'aasha ka jawaaban, waxaan aad idinku adkaynaya inta halkan fadhido inta ka maqanba fikradda in la promote gareeyo wixii hadda ka dambeeyo. Hal baa lagu la iska wada fiirsanayaa, hal miisna waa lagu wada fadhiyaa. Arintan weligeed waa soo jidhay, laakiin mid baan jirin oo fadeexad ah. Waxaan jirin gabar 12 jira ama 10 jira oo inta la kufsado sida hadda qisada gobolka Mudug ka dhacday Galkacyo. Balkhaysa su'aal la weydiiyay xilligii Nabi Sulaymaan (alayhi salaatu wasalaam) oo waxaa lagu yiri dumar hadaatiin gabar aad u caqli badan bayd xikmad badan, waxaa lagu yiri dumar hadaatiin nabiyaal ma noqotaan oo rasuusha ma noqotaan oo xilligaas madax ma jirno madaxtinimadii, waxa dhinac walba ku yartihiin ka war hadal cajiib ay ku jawaabto oo ahaa annaga hooyaannahay rasuulka annagaa dhalno. Nabi Ciise (alayhi salaatu wasalaam) abu malayn laakiin hooyu lahaa. Marka rasuul annagaa dhalnay dhahday, madaxda annagaa dhalna, wanaaguna annagaa soo saar. Mararka qaarkood waxaan maqlaa rag wasiiro ah ama xildhibaano dowladda ka mid ah oo gabdho 16 years old qaba runtii magaalada London ayay nagu soo booqdaan. Arrimahaasoo kale waa arrimo qaldan. Diinta way dhigaysaa, laakiinse gabar aad u jin yar runtii sidaad la socotaan haddii nin anigoo kale lagu daro waa runtii wax aad u adag. Cadib uu soo noqdo runtii tacadigan kufsigan foosha xun leh muddo badan oo na daashaday annagoona dhalanin iyo intii naga horreysay qaarkood dhalanin ayuu kufsigan jiray. Kufsigaana waxa waaye mar walba maalinta ka dambaysa aad buu isku soo tarayaa dhibayaa iyagii baa soo shaqaynayo hadday Soomaaliya noqoto xitaa iyo inta waa isku mid. Ninkii halkan jooga horta haba sheegi waa baa hayof gurigii fadhiya wuu baxayaa magaalada aadayaa gabadhii baa soo shaqaynaysa keer bay ka soo shaqaynaysa misna wuxuu sii raadinayaa inuu naag la guursado inuu maxaan ku yiraahdaa uu in marfishyada inuu fariisto. Ma wax dumar ku qaataa ma qabtaa haweenka dumar ku qaadan karaa qarumaha adduunyadu qoombankanahay jira
oo waliba qaliya in kalgacay oo lagu farxumeeyay ee sagaal jirka ahayd dhamaan dumarka la farxumeeyay oo dhan anagoo markaas u damqaneena ayaan u iimaana halkan inaan la qaybsano xanuunka wuxuu ku jiraa in dawladda markuu ugu horeeyso dawladda federaalka ah in ay ku daraan hadda maadaama shuruucda la sameynayo haweenka in qodobo adag lagu daro oo xadadaya xadgudubka gabdhaha loo geysahayo maalin walba intii rag oo dhiig leh runtii dadka imika hablaha kufsanaya oo jooga wadanada shisheeye wadanadeenni jooga ani waxaan odhan lahaa hooyo walba ilmo walba ay dhashay sida annaga kuwegaan u raacna sida adhigoo kale inay u raacaan mashkiyan oo doodan cilmiyeedkan ay soo qabanqaabiyeen saxafiyiinta gabdhaha saxafiyiinta ee magaalada London.